السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكان waxaan rabaa inaan kaga soo jeediyo gabay yar oo ku saabsan burburka qoyska, kaas oo baryahan dambe muran ka taagnaa tolow ma dumarka khaldan ma ragga khaldan siiba dhinaca qubaha. Marka waxaan rabaa inaan idii qiyaaso wixii fakarkayga anoo kaga hadlaya gabay, waxaanu ku bilowdaa sida tan. Marwo iyo ninkeedaan ismaqal waa makaan dumay. Muran baa ka taagnaa baryahan labada meeqaan, masiibooyin baa soo dhex mara meher gadaashiis. Muran baa bilowdiyo calow ma itaqaanaa, muxubadii kalgacaliya ma jiro hadal macaankii. Middi middi ku taag baa dhacdiya anaa kaa mudan, malaayiin ka badan baa burbura maalmo gudahood. Inkastoo maqaadiirta hoo eebba nala maagay, masiibada inaan garanno waa lagama maarmaan. Inkastoo ay macneeyeen dad badan marina raadsheen, masuubadu halkay taagan tahay looma maaghelin. Qof walba wuxuu u muuqday iyo hadal misaalkiis aan micnaayo taydana xataay mudatay waayeel. Muxaadarooyinkii iyo haddaan muxaadasiin eegay, micnihii qur-aanki iyo haddaan meel kastaba fiirshay, qofa madaxu jaban yahay majow socod ma maagaan, masalkuu lahaa iyo ragga mooshinkii gabay, mas-uuliyaddii reerkan lahayn aabba maamula, kuwii talada maarayn jiraa maqana joogaa, hadduu beri maqaawiir ahaa dhimayay maankii, ma kasbay noqdeen saacaddan ama samaangaab. Inkastoo mid fiicani jiriyo maahir culumaa, inta qaadka miroto khamriga miisataa badan, mooryaanka qaaqdiyo jirriga meel kastaba taagan, masiibada ka talis baahariyo oday maqaafaad, micnihii laga qaadan jiray gaba mas-uulkii, hablaha masruufoo ilmaha bixiya moodkii. Murqmaalka liitiya kuwaad maqashay sooma, muska guriga kama soo baxaan maalintoo idil, habeenkiina goobaha marqaan muusig baa u shidan, marra uma istaagaan salaad mawla amarkiis, masjidada ma aadaan sharciga lagala maagwaay, miisaankii dhaqankii ka taga sharaf muhiimkeed, surweelkay mudnaayaan maryuhu waa ka dhacayaan. Markay kaa horreeyaan dabadoo muuqataa daray, madaxay u xiirtaan sidii Michael iyo John, midowgii galbeed iyo kufray kuu matalayaan, mayalkaa ku adagay inay maxamed raacaan, min ruweeyo uurkuyo qalbigu waa madow yahay. Inkastoo maraha loo akhriyay amase mawliid, muxaadarooyin waa kala samreen muxaadasiintii. Musuqmaasuq iyo foolxum ay maanka ku hayaan, munkar inay sameeyaan fisqigu uu macaan yahay, munkar inay sameeyaan fisqigu uu macaan yahay. Mubax bay u tahay sinodiyo kama maqnaadaan, majarahay ka tuuraan gabdhaha maalin iyo leyl, iyagoo maquurtay hadhow madasha keenaan. Anigaa maraaciyay dhahaan mayraci xalay, masuubada inuu kala mid yahay moogu wixii dhacay, macsharka uga sheekeynayaan sidii macruufkii meherkay sidii ku faanaan ilaa meherku uu ceebay. Inta gabar masaakiin oo guur mahanays ay makaanka gooyeen ka badan kuwan malaayiin, makarafoon markay qaadatay madaxa taagtaagto, markay hallaabaan gabdhuhu u mashxaraadaan, oo waxaan masare garanahayn mawrana aqoon, micnihii laga qaadan jiray gaba mas-uulkii, kuwa mootan baa dhaama iyo meydka akhire naga maati ebow intaad mootisaa badan. Warna mooti ebow intaad maatisaa badan. Afartaa maadii gabayga iyo miin ma ka hekaadsay? Ma mireeyey waa mahadalle meel ma ka hekaadsay? Ma mireeyey waa mahadalle meel ma ku hagaajay? Afar kalena aan miriya tala misaalkeed, haddii aad murkacataan habluhu way maroorsami, geelow midda u weyn hadday orodka maashayso, midigtay ka raacaan, nirguhu kama maqnaadaan, wax la mida marwada dhowrsanay marin habowsheen. Maskaxdoodu waa fududdaho waa misaal dumare, habda meeshay loo jeediyey kuu matalayaan, maqaawiir raggaa looga dhigay maamulkii sare, iyaguna midkii hoose bay kuu maqoorad, maqbiyu ilaahay ka dhigay saad u maqasheen, haddiise mafaca loo dirsaday madaxna loo dhiibay, oo maraykan loo dhoofiyey gaala madasheeda, majaraha inay goysoomaan dhowo waalis. Masarkii xijaabkii intay maalmo ku yilowdo, intay barida miigayso oo maarkad ka cashayso, madalka u dambeeyey intay suun madow xirato, waa masuuba cawre intay meel kastaba faydo, intay madowgihna qabay, intay mudanihii qabay xabsiga maandharada geyso, madow iyo cadaan iyo intay gaal la mayraacato, Mexikaan inay keento waa lagama maarmaan. Saan maanta aragnaba in badan moodo dhaqankii yaa loo masaafurin hablaha gaala madasheeda, kuwa minanka joogana xaqay mudan yihiin siiye, murumuxuu dhex yaalaa laba aan kala makroonayn, haddii aad mas-uul tahay adigu mar weyn kuu noqon, ma facaylahaydii haddaad biilka mudan siiso, gogoshaa nihiindii haddaad xaqa u miisaanto, macaantii xabiibii haddaad maandha ugu yeerto, maalintuu dareen jiro haddaad karati maankeeda, maslaxaad haddaad ula fadhida maalin iyo leyl. Mitidheerta laga qayliyaa mar way kuu noqon, haddiise aad ka meyraysatee gelinba meel aado, habeenkii mudnaydii haddaad maalinta u goyso, murugiyo calool xumo caray magu sala siisaa, marwo geeri uga darra hadday weydo mayraaya, wadamuraga keentii inuu dumo makaankii, in la maaga maahay hablaha ceeb raggaa mudan. Waa marin habownaya balaan dib isu miisaan. Okay.